كوميشيكا دوروشينكا قرن كسمالي لان ايا مانتا مقالة دابورة مي حرونتا قبل كاودر كو قبتي حفلة دبو فورستا ديوا قلنتا عد بحياشا مناسبة دانو كاقب صانته وطيل كالدوني مقالة دابورة ما ايا وحق بجوكا حمنا كتير سان كوميشيكا دوروشينكا قرن كسمالي لان هير قرن يهير قبل اقا سيما قودة وزارة داريماه قودة سمالي لان مزيليكا سعودي حسبية دا قرنكا معاملوكا قبل كاودر ودح ناقمة دي سيدو قلي قيبا كالدوان ابل شادا فارح اسماعيل سيدي قدوميه كوميشن كدورشيكا قرنك ايه غوبل كاودل او هلكاس او غورنتي كادلي ايا فافاهيي ان غودهان غوبل كاودل مركان سو دادو او waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban 4 degmada doorasho oo kala ah degmada sayla oo ah af shan goobood shanta goobood waxay noqonayaan waa sayla oo xaruntiya loo yaado habas xariirad iyo fiqaada shanta goobood ayay ka shaqeyn doonaan xoha howlwadeenadu dadku iska diiwaan gelinaya ee degmada Boorana waa 10 goobood oo Boor Qulicheed ee Oraqabad Qorayaawl Garbahaadley Sheikh Usmaan ee Sheikh Ali Johar Ardaale iyo Ahmed Salaam ama digsiga Qorgaab ee u dhow Saldhiga Bariga degmada Bakii waxay ka socon doontaa 4 goobood oo kamida dila ala hay iyo xarunta baki xago afartaas ee iska diiwaan gali doonaa hadii la yiraahdo ee degmada Lukhaya waxay ka dhici doontaa 3 goobo oo Garissa Garbada iyo waxa haye xarunta Lukhaya 22 ka goobo ayay ka socon doontaa muddo qaar kooda ay ka socon doontaa 15 maalmood qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmood oo aan laba face ka roshan iyo tobana iyo goobaha inta badan xuduudaha iyo magaalada madaxyada oo ay sodon ay ka socon doon sodon maalmood sodon waqti dhan weeyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo xubno ka socday ururada bulshada oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa yiri waxaan leeyahay uu intii horeba loo yiri walaa Soomaaliland gudahan سحب سكدوان قليل وحن لاه قبل كان أوضل إن ما أنت أفقو ضياشك وهذا اليوم وحن لاه ميلة توكتان با سكدوان قليل ده والله يصيّعي والله ترتمع ياي لبضا ولا لا ترتكد ما هو أي قبل الله إنه يصيّعي ولي ميل بنا يسكسي هاي ناي تهان سكي علينا سكدوان قليل سكدوان قليل أوه أي نو قلت كديش سكدوان مقالة إيا قبل كأوضل قولة أنبا نمبر كيس ديوان قليي كنت إيه ببليش شكا كل نوري مركا لقياس إيه آد بيوكر بدي مركا وحي مباهنا هاي بلشادة لقنكا إيه دادكا وضياشا إيه حسبية دا رمتي بريتولي إيه أوررادا عدكا بلشادة كدوريا إن أي مان تدور كودا قاتان أو أي مان انت عدكا أي دوريا يعني بلشادة يعني هرتقيني ما انت مركا لديوان قليي قوب قوب iya degmo degmo runtii iyaga raay u hortagaan wixii jira gobolka la soo saaro taas almaanta isugu nimid waa wax diinteed iyo shariicadeedna oo goshahay walaalyaal nafteed iyo tiinaba allah laga boqo haddaan magacaaga qori weydo degmo jirtid reer Boor ma hadda la socdo anu isla diiwaan gelin haddii khayraad la keenana inaad ugu horeyso oo hor araarto maalinta la isdiiwaan gelinayana had iska maqnaato ma yasiir taasi ma soconayso waxay ahmiyad muhiim u leedahay qaranka waxay u leedahay gobolka waxay u leedahay bulshada iyo ummada deegaanka Soomaaliland deganba een waxaanu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisay waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka ka gobolka iyo ka degmadaba marka dhamaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa waliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiil ka nahay إن يين عدد يتيرشة مركز لقاها دي سيوان قلينتا إن أي مهمت قارة سيان سيقارنا لوغا ودهاول قلو مانتا غوب تهدي بندو شوقنا يو غور تهدي غوب تهدي يو غور تهدي وحان آدي آدو جعل الله هينا قول دو قربة شوقه مركز دح مركز نانك حون لوفي كريه ببرشدة سوعة وزاي إن مانتا سوعة ويان برشدة سيس كدو وانجليان مركز نانك حون أكسن لوفي كريه آد بانو رجيني مانتا إنو غبركو horumar dheer ka gaaro salaadinta kulli culays badan ba saaran
inta maanta waxa dhaynaha soo saaraan jirigooga culays badan saaraan miyiga magaalada waxa laga soo kaxeeyo inuu gobolkeenu u balaaran yahay dadka aan qaadan waxaan u sheegayaa on baaq dheer iyo baaq aan baa u dirayaa in la qaato kaarka walis diwaan geliyo waxa kale oo yeegna halkaasii kale masuuliyiinka kale socda xisbiyada qaranka Soomaaliland waxayna usta ka xariiqeen gobol ahaana waxaan u baahanahay inaan si guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadano jaaniskaas oo laga faa'iideysto gobolkay u dan u tahay oo Soomaaliland bay u dan u tahay oo meel walba dan bay u tahay aad aan u soo diiwaan gelino oo aan isxil saarno dadkuna inay jaaniska ka faa'iideystaan ku yar iyo ku weynba ayaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxa laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan kaarkoodana ay qaataan bulshada awdalna baaqaan halkan ugu dirayaa waxa weeye guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa koow nabadgelyadu waa muhiim inaynu nabadgelyada ilaashano oo talabaad waxa weeye in aynu hadii beedankiisa leeyahay dadaalka aynu geynayno gelinayno aynu laban laabno oo codka aynu doonayno aynu halkan ka soo saarno barashaabka gobolka awdal maxamed axmed calantiin baro halkaas ka leh ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka awdal maanta reer awdal ee laandheernimadeenu waxay ku xidhantahay kaarka haddaynu kaarka qaadanana dawaynu soo bixi oo waxaynu sheegay inaan run noqon haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu uga noqonaynaa ku tala gala marka guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarka ha la qaato maanta waa maalin laga midaysan yahay xisbi maaha urur maaha wax maaha wax maaha waxa laga midaysan yahay kaarka la qaato komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame afayeega komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo hadalka soo gunaanaday ayaa yidhi waxaan insha Allah anagu idin ballan qaadaynaa haddaan nahay komishankii doorashooyinka qaranka aniga iyo tiimka kale ila shaqeynayaaba inaanu har iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqeyno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn qodobka labaad diiwaan gelintani waxay diiwaan gelimi hore kaga duwantay laba qodob waa qodobka koobaad waxaanu yareynay goobihii la iska diiwaan gelinayay oo saad ogtiin 10kii goob doorashay horaba amba 10kii goob diiwaan gelineeda horaba hal goob baa imka laga soo qaatay laakiin waxaa la dheereeyay waqtigii oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 xisho qaarna la yiri reebi jiray imka gooba 15 xisho oo laysa qaarna 30 xisho ayay oolayaan tusaale ahaan shanta goobada magaalada Boorama dhex yaala waa min 30 xisho marka waxaan ugu talagalay dhamaan dadku inay isku soo wada gaaraan si fiican looga faa'iideysto wali waxa intaa dheer shanta goobada magaalada gobolka 22 goobood buu leeyahay 13 ka mid ah waxaa la socdaa in qofka loo bedeli karo inuu degmada doorashadii si hore ka bedesho oo uu tu kale u bedesho sidoo kale haddii qofku kaarku ka lumay markuu shuruudihii buuxiyo in isagana kaar cusub la siiyo 13 goobood oo ka mid ah ayaa la socdaa kid ka labaad marka qof dhamaan xuquuqihii ay u dhameystirmeen codayntu inuu codeeyo maalintaasi waa xuquuqaha aasaasiga dhanka kalena waxay ka mid tahay waxyaabaha keena doorashooyin xor iyo xalaal in la qabto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed